ilaahiyba maxaad iska leh saaka oo aan ku suganahay degmada doolow oo aan hor taaganahay ciidamadii xoogga qaranka waxaan ku soo dhowaynaynaa deegaankoodii iyo dalkoodii hooyo soo dhowaada marka koowaad marka xigta makarofanka waxaan ku soo dhowayn doonaa guddoomiyaha gobolka oo isagana dhigi doono kelmadiisa una sii wareysiin doono wasiirka waadna mahadsantihin ciidamada qarabka sida oo ogtihiin maxaan ku dhahdaa ka howlgalaya maxaan ku dhahaa xuduudaha amniga xuduudaha sugaya waxay ku sugan yihiin xuduuddii etoobiya iyo soomaaliya u dhexaysay ciidamada kale waxay ku sugan yihiin xuduudda kenya iyo dalal xaawa aada baan ugu maxad celinayaa ciidamadan tobabarka heer saraha ee ka soo baxay hadda aad arkayseen sida ay tobabarada u bixinayeen aada arkayseen siday gaardiska sula heleen inay dhulkooda iyo deegaankooda iyo dalkooda iyo diintooda u dhintaan diyaar ku ah aada baan ugu mahad celinayaa maanta waxaa idin hor taagan oo ilaahay mahadii ah saraakiishiinnii oo maxaan kula aada idiin jecel maamuladiinni heer degmo iyo heer gobol inta ka dhexaysa dhammaan sidii linkuugu helinaya waad aragtaan aada iyo aad waxaa linkuugu jecel yahay waxaa kaloo aada idiin jecel shacabka ku nool gobolka geda aad bay idiin jecel yihiin waxaad u dhimanaysaan ciiddiinnii waxaad u dhimanaysaan calankiinnii aada baa linkuugu faraxsan yahay runtii markaad deegaanka halkaad ka soo degayseen bulshada kayradeeda waad arkayseen aad baa laidiin jeclaa waxaa kaloon aada ugu xumaha ood arkayseen ninkii la yihahda xasan sheekh maxamuudi waa arkayseen shir bay qabteen madaxweynihii hore ee xasan sheekh maxamuud waad arkayseen waa ninkii lahaa asagii iyo ragga kaloo mucaaradka ahba ciidamada xoogga dalka soomaaliya laga soo saaraa gada siday u lahaayeen gadaha lagu soo saaray ciidamo kale la keenay war kale meeshii laga sugaaya waxay ku hadleen waa alatriyaanay yidhahdeen ciidamada meesha laga dijiy soomaali maaha adinkaad ma alatriyaatiin annaga ciidan uguma baahnayn alatriy ciidankan hadda halkan joogo waa ciidanka deegaankooda ku sugan ajnabi ma wataan waad aragtaan hubka ay wataan waa hub noocyadiisa kala duwan oo aada u wanaagsan waa hub ay rabaan deegaankooda iyo dhulkooda inay ku difaacaan waxaan ilaahay mahadiya maanta inaan ishor taaganahay oo af soomaali ku hadlayaan oo dad soomaaliyeed yihiin oo dhulkooda inay u dhintaan ay diyaar u yihiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhabaatii waa idiin mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad waxaan diyaar u nahay insha allahu inaan idinku garab dhimanna waxaan diyaar u nahay inaan qoraxda idinla taagnaana waa inkiiga horreyn hortiinaan qoraxda taagnaanay adinkana waad soo istaagteen waxaad diyaar u tihiin xuduuddiin inaad difaacdaan marka insha allahu tacaala waa idiin mahad celinaa dhammaantiin waad ku dalleeci doontaan oo darajaad ku yeelan doontaan dowladdiinna waa idinkaga warqabtaa shacabkiina soomaaliyeed iyo dhulkiinna iyo xuduudihiina difaaca amar uma qabna inaan xuduud kale ku xadgudubna laakiin waxaan ilaashanayna waa xuduudaha annaga aan leenahay